دولد الصومالية يا شاعسين حمنا كتر سنة مليشيات كال شباب نلاش نغو قبته هلك كوك هلا أو سرجال أو كجرين يسكس ديبين عيدا كدولدة كود هالجل ككود الديان هوست قد مدة عادين يبال أو مالمه لصودا في الدجال علوس إيك السعودين وصحافتك صباح وزارة ورفافين الصومالية يا لغوش جنس دح دجال لما أو كتر سنة على الشباب يا سرجال مجيء سلوش يا محمد علي حسن أولو يقيني مع الحذيفة يسكون يبين إذا كدولد ما انتظر كوح كتير سن من ليشات كهل شباب كواس أوك كوبن أفرح منود وله جامين يهور جوجي محمد علي حسن أولو يقيني مع الحذيفة أيام ما أنت يسكون يبي إذا كقلب كسيد كسوغن دولد جوبلات كهير شباب لا يا لغوي رقارك كسب بح وزارة ورفافين تا sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in ninkaasi sirgaalka ah ee lagu magacaabo macalin xudeefe uu hoggaaminayay shabaabkii dhawaan ku jabay dagaaladii ka dhacay gobolka shabeelada dhexe warka ka soo baxay dawladda waxaa sidoo kale lagu sheegay in 8 dagaalame oo ka tirsanaa al shabaab nolosha lagu qabtay kuwaas oo ku dhumaaleysay dhulkeen ah ciidanka qaranka ayaa gacanta ku dhigay 8 ka tirsan milishiyadka al shabaab kuwaas oo isku dayay inay isku qariyaan dhulka keenta ah kadib markii ay ku jabeen dagaaladii cuslaa ay la galeen ciidanka dawladda ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya maalin koor waxa isla aagaas ciidanka dawladda isku dhiibay Saciid Raage oo al shabaab ugu magacaabna Nabadoon iyo mid ka mid ah dagaalyahanada kooxda sida lagu sheegay warkan isu soo dhiibayaasha ayaa si wanaagsan u soo dhaweeyeen ciidanka qaranka waxaana ka go'an dawladda Soomaaliya inay daryeesho kuwa ka tanaasula fikirka al shabaab iyo ficilada gurcan ayaa lagu soo gabagabeeyay bayaanka dawladda Soomaaliya waxa ka go'an cadaaladda la marsiyo dhagar qabyaasha ku sii adkaysta ku sii jiritaanka al shabaab ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dawladda Soomaaliya